madaxweynaha dowladda Puntland Sayid Cabdullaahi Dane ayaa gobollada Sanaag iyo Hayland u magacaabay guddoomiyaal iyo ku-xigeenadooda. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Sayid Cabdullaahi Dane ayaa xeer madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada gobolka Sanaag iyo Hayland. Warqad u qornay sida tan ayaa lagu magacaabay mas-uuliyiinta cusub ee gobolladaas. Markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoonta iyo khibradooda shaqo, wuxuu xeeriyay kow, waxaa Cali Xuseen Maxamed loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Labo, waxaa Jaamac Cabdullaahi Cali loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Sanaag. Saddex, waxaa Maxamuud Cumar Liimaan loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Sanaag. Afar, waxaa Saciid Xuseen Maxamuud loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hayland. Xeerkan wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Gobolladan Sanaag iyo Hayland ayaa gobollo ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Puntland, waxaana labada dhinacba u soo kala magacaabaan mas-uuliyiin u matala gobolladaas. Magacaabistan ayaa kusoo aadaysa xilli wasiirka gaadiidka Somaliland uu safro ku jooga magaalada Dhahar iyo qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Digreetooyin isdaba jooga ayaa sidoo kale ilaa xalay saqdi dhexe ka soo baxaya xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale madaxweyne Dane ku mamnuucay deegaameysiga dooxooyinka bixin ee u dhexeeya Garoowe iyo Buurawad. Waxa uuna sheegay in dowladda Puntland u aqoonsan tahay dhul daaqsimeed, ciddii ku xadgudubtana tallaabo laga qaadayo. Dowladda Puntland ayaa kontaroolka laga soo geli magaalada Garoowe u soo rartay dooxada bixin. Somaliland ayaa ku tilmaantay in kontaroolkaas ay Puntland soo rartay inuu yahay dhul balaarsi ay Puntland ka wado deegaanada bixin. Cabdullaahi Adnuur Yuusuf Cabdullaahi Bakayle, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, magaalada Garoowe.